السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كان يوارب سيني يستوي الكسور لواذا وركي حل لغانا رب سيني يسقوض بضان كسور قاندون وحكم دا الدولة دا سمالان وكل واقضي إنا لا يدهي كرسيقا قرمينا مدوبي حل لغانا كفر دا الدولة دا سوماليا ودالك كونفرافيكا نوحا كفر مي شركة الدولة دا كم دا سن أوروكا بريكس فافاهنا ديرادو كسب حيا قرحو قانو ما تكد عي مقالة مقدشو عاصمة دا دالك سوماليا الدعوه للقلباس وحكيم بدين وركض منها انه كسور دوادا كواس ايكوا كلافا فاسا مكمتها حول رقتها الصومالي دي ايدون ايان الدري يلان حول هودا ينا حولها قوه شو عرف نفقره او قيمه سوو تشبنية هاي ودن كقوديه سنة ديار كوغوا هلو قاد ورشد بودر ميلس او صوصار تدقيق دا يعرف كو حولها وحانا ديار كوا حد بدن او عرف كو حولها او نفقيسا او لوغو تلقري dadka xoolo dhaqatada Soomaalida hadii aad doonaysaa carafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu u jaban yahay hore u gaad border emiris duuleedka galbeed ee magaalada Hargeysa gaar ahaan deegaanka Abaarso dawladda jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sheegtay in iyadu leedahay kursiga qaramada midoobay ee xilligan ay ku fadhido dawladda Soomaaliya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud oo hadal ka jeediyay kulan uu madaxweynaha ku heelinayay oo ka dhacay magaalada Burco ayaa sheegay in Soomaaliland si ay qadiyadeeda u horumariso ay xiriir la sameysay bulshada caalamka isla markaana xiriiradaas ay sii wadayso wasiirka ayaa sheegay inuu bulshada caalamka u cadeynayo in Soomaaliland leedahay kursiga qaramada midoobay ee xilligan Soomaaliya ku fadhido waxaynu nahay dal madax banaan si loo helo aqoonsi caalami ah waxaa loo baahan yahay in la sameeyo xiriirro badan oo caalami ah oo aan abuurno saaxiibo cusub markaa hore soo fahan waxaan doorino of course iyo waxaan nahay dal sovereign ah oo leh حدود currency everything بحر بولن وحينو باهن يا قوس يهل كيلو مري قوس سيا بدم بينور هذين وحين كل هذين نين نحن لحري عندنا دار الكشاركة المسمى يسمى صاحبة الدنيا ده وحين كل هذا عندنا قد يدين وحين نقول مني هن وحين هاي دجور أين هاي دجور country أين هاي دل حر هانجري أضل خلاه الله إن مشروع كوبي والله يوم بدو كوبن دبنا دبتو إنك داعي وحي صامري ده لكن ترى دي ده إنه وقاسمي إنه إسكين إنه نقطة ضل حرة إن تكلم يمكن ما كان ده الهيستوري دي بقول نقطة وأنا ده وقت حسب إن كرسي مانتا يونايتد نيشن كا الصومالي كفر ده it's ours أوكي مي، وحين لاحظ لنا أوكلية، دلكازي، مركا أينو تجنو، ميل نوترلا، وأن رأسين عندما سماري سمالة، وحين تجينا أوكلية، مركا مخرات كنو قدان، سياسيين، يدو ولدو، يقولون نوترلا، ونعندو رأسين. او انفورس غرين كريا وحي هلكا لغيشي وحي اتشكت او ده راوند شيدي ستاير على باي هاير بروبلي ميركا ده مان تشغنا وحي تشتي ان ماله لو قبطي يي ددكي هوست غاي وحاصل انه غامي ان اي ان لغا فكرين دور كابوت ماركا هو فيري فيري امبورتنت وحاس ان ان حظ الله ان عيد الله حظلنا ان ايفنتشوري وحظ الله سومالينا حظلنا waran dheerada ayaa ka soo baxay qara xoogan oo jugtiisa laga maqlay qayb ka mid ah magaalada Muqdisho kaasii aroornimadii hore ee maanta ka dhacay agagaarka iskeeska ifka xalanay ee magaaladaasi Muqdisho qara ayaa la sheegay inuu ahaa mid loo adeegsaday gaari noocii ay Soomaalidu u taqaan Leila Calaawi Ambalaan Gruusel ayaa ku qarxay iskeeska ifka xalanay oo nawaaxigiis ay degan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa xasilinta caasimada ee loo yaqaan Boolis Militaare inta la xaqiijiyay waxa qaraxan gaadhiga loo adeegsaday ku geeriyooday hal ruux waxaana ku dhaawacmay laba kale sida ay warbaahinta u sheegeen dad goob joogayaalahi
qaraxan ayaa saameyn ku yeeshay muddo ku dhow hal saac dhammaan dhaqdhaqaaqa iyo isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha hase yeeshay waxa la sheegay in ugu dambeyn ay xaaladdu ku soo noqotay caadi ma jirto wax faahfaahin ah oo weli ka soo baxday dhanka laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan khasaaraha ka dhashay qaraxan ismiidaaminta ah ee gaadhiga loo adeegsaday laakiin warar dheeraad ah oo warbaahinta Arabsan iyo sashay ayaa sheegaya in qofka ku geeriyooday qaraxaasi uu ahaa mid ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Muqdisho Dalalka xubnaha ka ah ururka BRICS ee Brazil, Ruushka, Shiinaha, Hindiya iyo Koonfur Afrika ayaa maanta sir uga furmay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika iyadoo ay soo tareeso wadamada doonaya inay ku biiraan ururkaasi in ka badan 20 dal oo ay ku jiraan Iran iyo Argentina ayaa codsaday inay ku biiraan ururka BRICS. Shirka ayaa sidoo kale diirada lagu saari doonaa iskaashiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo doorka qaramada midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa ka qayb gali doona shirkaasi kaasi oo buuxin doona booska madaxweyne Putin oo wajahaya eedeymo la xiriira dambiyada dagaal. Hogaamiyaha kooxda calooshada shaqaysteyaasha ee Ruushka Yevgeny Prigozhin ayaa markii uu horeysay ka soo muuqday muuqaal tan iyo markii uu fashilmay afganbigii uu doonayay inuu ka geysto dalka Ruushka muuqaalkaasi ayaa muujinaya inuu joogo meel Afrika ka tirsan balse warbaahinta uma suurta gelin inay xaqiijiso halka lagu duubay muuqaalkaasi muuqaalka oo la soo dhigay barta Telegramka ee kooxda calooshada shaqaysteyaasha ee Wagner ayaa muujinaya Prigozhin oo ku labisan dirays iyo qalab dagaal wuxuuna sheegay in kooxdu ay Afrika ka dhigayso mid xora Wagner ayaa rumaysan yahay in kumanaan dagaalyahan ah ay ka joogaan qaarada Afrika oo la sheegay inay u joogaan dana ganacsi askarta Prigozhin ayaa ku sugan dalalka ay ka mid yihiin Mali iyo Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika halkaasii kooxaha xuquuqul insaanka iyo qaramada midoobay ay ku eedeeyaan inay galeen dambiye dagaal dawladda Ingiriiska ayaa bishii hore cunqabatay ku soo rogtay labada hoggaamiye Wagner ee hawlgallada ka waday Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika iyadoo ku eedeysay jirdil iyo dil dadrayda dagaalyahanada Wagner ayaa sidoo kale Mareykanka ku eedeeyay inay ka taajireen heshiisyo dhanka dahabka ah oo sharci darro ah oo ay ka galeen meelo ka mid ah qaarada Afrika muuqaalka ayuu Prigozhin wuxuu ku sheegay in Wagner ay ka shaqeynayso qodista macdanta iyo sidoo kale la dagaalanka xaqjirinta islaamiyiinta iyo dambiilayaasha kale daawad qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warkii xilligan Arabsiya News intana warkaa walamid ku kulmi doona nabadgelyo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh